warsaxaafadeed ka soo baxay Komishanka Xuquuqda Insaanka Qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa ku saleysnaa hablood lagu xiray ku labisashada calanka Soomaaliya ee ku xidhnaa muddooyinkii u dambeeyay magaalada Boorama. Warsaxaafadeedka ayaa u dhignaa sidatan: Komishanka Xuquuqda Aadanaha Qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland oo gudanaya waajibaadkiisa qaran ayaa taariikhdu markay ahayd 30 bishii 6 2020 booqasho ugu tagay hablo dhalinyaro ah oo lagu xiray magaalada Boorama. Xubnahan oo ka socday guddida Komishanka Xuquuqda Insaanka Qaranka ayaa booqashada ugu kuurgeliyay xaaladda ay ku sugan yihiin hablahan oo iminka ku xidhan xabsiga magaalada Gabiley. Hablahan oo tiradoodu dhantahay 530 hablood ayaa 26 Juun laga soo qabtay magaalada Boorama ee gobolka Awdal, iyaga oo lagu soo qabtay inay xidhnaayeen calanka Soomaaliya. Ilaa haddana aan maxkamad la horgeyn oo weli ku xidhan xabsiga magaalada Gabiley. Haddaba xubnahan ka socday Komishanka Xuquuqda Insaanka Qaranka oo wareysi la yeeshay hablahaas dhalinyarada ayaa waxay xaqiijiyeen in si wanaagsan ula dhaqmeen ciidamada kala duwan ee gacanta ku haya, iyagoo sidoo kale sheegay inaanay jirin wax xadgudub ah oo ciidanku kula kaceen muddadii xabsiga ku xidhnaayeen. Waxaa Komishanka Xuquuqda Insaanka Qaranku walaac ka muujinaya in hablahan ku sugan xabsiga qayb ka mid ah ay ku jireen xilligii imtixaanaadka ee jaamacadaha. Sidoo kale waxay cabasho ka muujiyeen goobaha hablahaasi seexdaan oo cidhiidhi ku ah. Ugu dambeyntii, Komishanka Xuquuqda Insaanka Qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland waxaa ugu baaqaya in hay'adaha ay khusaysaa arrintan hablaha maxaabiista in sida ugu dhaqsaha badan kiiska u soo gebagabeeyaan si ay u helaan xuquuqdooda cadaaladeed. Maxamed Cali Aadan, wararka telefishinka madaxa bannaan Star, Hargeysa. xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada ammaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed. Ku dirsa dahabshiil, ku hel lacagtaada iyo dahab adigoon isawlayn aqalkaad ku nooleyd albaabkiisa joogana. Ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga Somtel. Ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar hanaankii bulshada. Xeerkuna Islaam yuhu maanta ku xasiliyee. Dhiga lacagtaada dahabshiil Bank International. Ka furo dahabshiil Bank International akoonnada kala current account, saving account iyo investment account. Ku xidho akoonkaaga dahabshiil Bank International adeega casriga ah ee dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga Somtel. Waxaad adeega ee dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga, lacagna lagaaga soo diri karo, si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil Bank International. Ku isticmaal mobaylkaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeyo, kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G. Ku isticmaal simikaadhkaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka, qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban. Ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil group, wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba, ballanteennu waa dahabshiil. Dahabshiil group.